الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امر الدنيا والدين وصلى الله على السيد نبينا محمد حسن انا غور رئيسيو حسن مكسول وين سودو مشرح ايو مدحت كل حسبيه جوجت هلك وحي ما انت جوغان ان سودويان حسن عثمان اسماعيل او ارنتي كادركي كلميه كميدها اخيارتي رير سومانلان ايو ددك مدكرك رنتي waxay nagu beerin kare xisbi wax ku beerin kara halkan laga sheegay amaantiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa waa aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa in intana waxay isugu timid inay ku soo dhaweeyso qiimaheeda iyo sharafteedana waa aad inta in ka badanba in waqtigu baa iska waqti qarba qarba ah oo sababay in laakiin se intan in ka badanba xaqbaad u leedahay waa ku soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa xisbiga wadani waa laga waramay ku noqon maayo xisbiga wadani waxa ku mar furaya rag haraaga fadhiye kulmiye ka soo guuray nimba maalin buu ka soo guuray marka wadanina waa lagu soo kala horeeyay una cidna ma kala laha waaniga daanu gudoomiye ka hawshalayna da kulmiye in wadahayn marka waa ragana waa kula wada mid waxaanan badanaan la soo qaada leeyahay mareykan ba aan calaamad loo soo qaada leeyahay dunida mareykan wax leeyo waa lagu soo kala horeeyay lama kala laha mareykan de group baa tagay kadibna group kaasa ay ka bilaabantay kadibna marba group baa ku biirayay haddaad maanta tagtana in Mareykan baad noqon de waa waxay dunida ku hoggaamiyeen in land of opportunity u bixiyeen dalkii fursadaha marka wadanina waxaynu doonaynaa saaso kala noqdo dadku wada yeeshaan qof waliba insha Allah ta'ala uu dareemo inuu wax ku leeyahay qof waliba inuu waxa weeye ka mudan yahay aan cid ka mudan jirin uu mudan la mid leeyahay fadligaana waxa iska la runtii ragii nooga soo horeeyay oo musharax ugu horeeyo nagu soo dhaweeyay annaguna dariiqii baan u furay oo nagu tala galay waxaan ku soo urunay reer wadani iyo reer Soomaaliland guud ahaan shacabka reer Soomaaliland waxaan leenahay Soomaaliland maanta waxay u baahantay isbeddel lagu badbaadiyo halkay marayso isbeddel lagu badbaadiyo baahanta reer Soomaaliland waxaan ugu baaqayna leenahay dhamaantiin isbeddelka isu taaga sayn isbeddel u sameyn lahayn insha Allah isbeddel khayr qaba Allah inooga dhigo isbeddelka dabadeedna xil baa inaga ina fuulay isbeddelku wuu dhacayaa wuu imanayaa insha Allah isbeddelka dabadeed xil baa ina fuulayo intaynu isbeddel niraahna ma aha horumarkii dalka oo dhulka yaalaba ina sugaya dalka oo dhulka yaala ayaa horumarkiisu ina sugaya Ilaahay waxaanu ka baraynaa inuu nala qabto waxaanu u baahanahay runtii inaynu ku talagalno duruuftaynu waajahayno iyo isbeddelka aynu doonayno waxa inaga horeeya inaynu ku talagalno taasina insha Allah ta'ala ku talagalaynaa taladeedii iyo qorshaheediina sii diyaarsanaynaa waxaanu leenahayna dadka reer Soomaaliland nagu caawiya isbeddelkaas aanu doonayna insha Allah ta'ala inaanu dalka ka sameyno.